xilibanada cusub golaha deegaanka degmada Galkacyo ayaa la dhaariyay waxa madashi dhaarinta goobjooga ah qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka gobolka Mudug sida faafaynta warkaasi uu naga soo diray magaalada Galkacyo wariyahayaga Cabdullaahi Yare waxaan ku baaranayaa magaca Ilaahay إن أنا كل دقم الدين الإسلام. دستور كدل كبتلان هي قوانين السنة لو. دارنت حمنا حلبانة قلها الدجان كده مذا قال كعيا وحكة قيب قال حمنا كسر على قلها وزيرة الدولة بنتلا معمول كقبل كمذو حمنا عصبة قلها الدجان كده مذا قال كعيا يحمنا كسر على قلها قرصور كي عدالة بنتلا نقبل كمذو هل كاسي وح أو قرن كهلا حمنا كسر على قلها وزيرة الدولة بنتلا رجع ما دار كان فديا دلي ردي أقويان كي دجان كان واي بحاء الله حري dhalinyaradii iyo aqoonyahankii baa la xulay dhalinyaradii aqoonta lahayd baa la xulay dhalinyaradu inay roolkeeda hesho oo dalka mas'uuliyadiisa ku soo biirto oo ay dalka hoggaamiso in badan baynu ku taameen waana wixii wax loo baranay golayaal badan oo badan oo badan baa soo maray oo deegan ee degmada Tangaalkacyo degmooyinka kale way ka jiraan maalin baqolaa tagaysay qolo waliba waa shaqeynayso meel bay wax keenaysay ninkaan hadda ka bixi kalmo kitaabka iska dah yaadan qallalin kulli hadda doorashadii baa dhacaysay insha Allah maalinta khamiista maalinta sabtida ay soo socota goobta doorashada ka dhici doonta waa la soo sheegi doonaa aan kulli goob ku haboon bay noqon doontaa oo halkan aan ahayn meel kale insha Allah gudiga ayaa soo sheegi doonaa waqtiga iyo goobta hadii rabidmo waan la soo xiriir doonaa qaar ka mid ah culimada diinka ku sugan magaalada Galkacyo ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waa dhaarteen magaci Ilaahay ku dhaarteen diinta Islaamka ay xidmeysaan ma ku dhaarteen wixii nidaam oo umada isku raacdo diinta waafaqsan inay fulisaan ma ku dhaarteen waxaan leeyahay dhaarta fuliya waxa way dhaartu waxa way dhaarna waa midii awfu bil uquud Ilaahay u leeyahay hal fuliyo midna waxa la yamiinul ghamus waa dhaartii qofka naarta tiin binaysay naarta wal ciyaad billaah waxa uu dabkan arateen oo markuu isqabsado binaadku soo adkaysan karin wuxuu hal qayb ka yahay 70 qaybood oo naar janway ka koobantay waa in ilaahay la diico oo aan la caasiin nicmadiisa lagu shukri noqo oo aan laga kufriin la xuso oo aan la iloobin wala tamutuna illa wa antum muslimun hana dhimanina illa idinku muslimiina maahay kullu waa dhimanaysan iimaanka daa'ima adoo mu'mina marka geeriduhu ku timaado geeridu qof kasta wax haleelaya weeyo marka iimaanka daa'ima geerida ay inay iimaansadaan ko muslimiina Cabdullaahi Yare TV gida SBC magaalada Galkacyo